حالة بيئة لآنيت يكتب تقودها دقمدا كار أدق يديغانا بضانا هوسي ما تاوكول غريت تلافيشن كساهن أيا وحاين دهاي وقاماني يبلشا فرا بضان أوهراد الله يلدرانا وحاني يبلشا داني سي اسكومي دولها الليني دمان باو مدى محسنين كا سوكا دل بضايني إنا سيدك دقاولة سو غاران بيو تراكا يشان الله كالكسركا دقمدا غرادة غوستكتا أنه عنونا هاي براكا حولي كبحين مركا ينقا بحيننا nolol ilaahay iyo nolol dadka hay'adaha caalamiga ah annaga oo ku noolayn misna waxaan codsanaynaa maanta eegan maanta la joogo hadday biyo tahay hadday baa tahay waxaanu aad iyo aad bay aanu basarkayagu u haysan yahay waxaanu codsanaynaa bulshada dawladda naga daawanaysa hay'adaha caalamiga ah waxaanu codsanaynaa in biyaha iyo baadkaba nala ka caawiyo in naloo soo dadaalo in degdegna loo ku yimaado in burbad culus oo degdega in naloo galo marka aanu halkan aynu joognaa waa kala sharka waxaan inta barakacyasha IBD-ga oo dadkaas soo barakacay iyadoo xaalad biyo la'aaneed oo saameynteeda wadataa ay jirto xaalada biyo la'aaneed ee ka jirta kala sharka waa xaalad saameynteeda wadataa dadka halkan jooga waa dad runtii jilicsan dumar bayna u badan yihiin iyo caruur waxaanu nahay dadkii barakacyaasha haddii aan la yidhaaho meesha laydhaho kala sharka ee garada hoos tagta odayaasheedii ayaanu ku ismanahay halkaa waxaanu dabadeednaan ku codsaynaa wixii haddii aan la yidhaaho baahi baa dadka haysa baahi baa meesha loo keenay baahidii waan u baahannahay hadday biyo tahay hadday baa tahay hadday tahay hoy tahay dadku aada iyo aada buu baahanya halkaa waxaanu ka codsaynaa in wax degdega haddii nolosu gaaray baanu halkaa ka codsanaynaa dadka muslimka ah baanu ka codsanaynaa inay nala soo gaadhaan dadkaasu aad iyo aad buu dhibaya ya cid kasta oo muuqaalkayaga daawata oo bini aadana waxaanu ka codsanaynaa in ay dhibaatadan haysata haraad iyo gaajo iyo hoyla-aan mid kasta oo haysataba inay si dhaqsa ah ay wax noogaga qabtaan goona eego oo aabihii maalintii bacaa naloo saaray sidii bay noogu saaran yihiin wayba naga dhacdhaceen hadeer maryaanu ku talanona maba haysanaba bacaanu hagoogana maba haysano waxqabad kale aanu ka sugaynay maanta inaanu noqono dad mustaqbal leh oo hoy ku jira oo maxay haytaanay dee maanta muuqanaya caydhii hore dee waxaa laga faa'iidi jiray waxay baran jireen maanta iyada adduunka iyaga inaanaga baxay waxbarashana aanaan haysanin ilaa iyo anigoo ku hadlaya afka hooyada kala sharka oon joogo waxaanu ka cabanaynaa sida ay dadka waaweyn sheegeen ama markhaatiyaasha sheegeen inaanu dee u bakteeno biyo la-aan oo noogu daran tahay nagu xun tahay abaar baan ina nagu hayso magaalada kala sharka aada iyo aada hooyooyinka iyo haweenka iyo hooyooyinkuba ay haraad u bakteeyaan markaa waxaan leeyahay debiyo iyo waxaan cunno halkan waxaanu kaga hadlayaa deegaanka degmada garadag anigoo ah mas-uulka u jooga hay-adda qaxuntiga iyo barakacyaasha aan u soo kuurgalay xaaladda ka taagan deegaanka oo dhan meelo badan oo aan soo marnay ilaa 20 tuuley magaaladu leedahay degmadu ay xukuntaa ilaa IDP-yaduna waxa weeye waa 3 meelood waanu soo marnay 3daba xaaladda ka taagan ee aanu anagu ku soo aragnay horta baahiyaadka taagan ee aasaasiga ay waa biyo la'aan baa ka taagan tii abaarta xoolaha ay cunayeen cawskii way leedahay laakiin biyo la-aan baa ka taagan marka waxaan u sheegayaa oo aan fariintaa ugu dirayaa dowladda xukuumadda muuse biixi cabdi madaxweynaha si dadka loola soo gaaro baahiyaadka ay ka hadleen ee aanu idin tusnay ee iyagu afkooda kaga hadlayeen ee aanu u kuurgallay ayaanu doonaynaa sidii ay wax u soo gaari lahaayeen hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalliga ahiba marka waxaanu baaqaa u dirayaa halkan IDP-ga inaanu taagannahay waxa weeye wakaamkii karasharka tirada dadka jooga ee degan waa 500 oo qoys IDP-gani waa IDP-ga labaadka fadhigaabun baa ka weyn marka 500 oo qoys baa yaalla marka baahiyaadka aasaasiga horta nolosha koowaad waxa weeye waa biyo marka koowaad marka labaadna waa wixii ay cuni lahaayeen labadaasba ma hayaan marka waxaanu anagu kuurgalkayga u yahay xaaladda iyo duruufaha jira inaanu u kuurgallo marka
hawsha aanu de u tagnay ee aanu goobo badan oo kalena u soo marnay waa hawlaha waxa ka taaganina deegaankan baa wax weeye waa biyele Abdi Salaad Jamaac telefishinka sahan degmada gar adag Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysa dhammaan ba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaa ka helaysa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.